wanaagsan dhegaystayaal, waa 30-ka bisha Janaayo saacadda Afrikada Barina, waa 2:00 oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah: Al-Shabaab oo dab qabadsiiyey tuulooyin hoostaga degmada Balcad iyo dadkii halkaa ku noolaa oo barakacay. Tuulooyin kale laga soo barakacay jirto oo dagaalo ka dhaceen oo aanay dab gaarin, laakiin tuulooyinkaas sida tooska loo abaaray ee cadowga iyo gubeen muka dheer iyo bareer ee tiraha markaa qiyaasna waa 2,000 ilaa 2,500. Xisbiga mucaaradka ee Cid oo ka hor yimid guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee shalay uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, Taliban oo magangelyo siisay wariye dalkeeda in ay gasho loo diiday. Waxaa kale oo aad maqli doontaan hay-adaha samafalka oo ka digaya barakac cor leh oo ka dhasha abaaraha ka jira Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo uu soo saaray Axmed Ibraahim Axmed Nagaash, anigu Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doonaa haddii Allah wada la yiraahdo. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno. Mahadsanid Xasan. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay wax loo malaynayo inuu yahay gantaalkeedii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2017-kii. Waa tijaabadii 7-aad oo noocan oo kale ah oo uu sameeyo maamulka Pyongyang. Dowladda Japan ayaa sheegtay in gantaalkan uu u muuqday mid riddo dhexe ah kaasoo ku dhacay badda magaalada Tokyo. Xogayaha guud ee golaha wasaaradda Japan, Hirakazu Matsuno, oo shir jira cid qabtay ayaa yiri: Kita Chosen wa honjitsu 7:52 goro Kita Chosen nairikubu kara saka aroorimadii abaaro 8:08 ay Kuuriyada Waqooyi dhanka bari waxay u gantay gantaal nooca baalistiga. Faahfaahinta gantaalkaasi nooca uu yahay, dhabbaha uu marayay, iyo qaabka uu qarxayo weli baadhitaan baanu ku haynaa, laakiin waxaa cad in masaafada uu gaadhaya ay tahay ilaa 800 kilomitir, muddada uu ku gaadhayana ay tahay 30 daqiiqo oo keliya. Waxaanu gantaalkaasi ku dhacay aagga u gaarka dhaqaalaha ee badda Jabaan. Dowladda Ingiriiska ayaa ka fiirsanaysa inay u soo dirto 400 askari oo dheeraad ah si ay u baritaaraan xulafada NATO ee bariga Yurub, taasoo looga falcelinayo ciidamada Ruushka ee isku soo ururiyay xadka dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in suurtagalnimada in loo diro ciidan aayaga ay xiisadda ka aloosan tahay inay u muujinayso maamulka Moscow inaanu xaalku sahlanayn. Dowladda Ruushka ayaa biirisay inay qorsheynayso inay weerar ku qaado Ukraine. Dadka ku nool Portugal ayaa u codeynaya doorasho xilligeeda ka soo hormartay si ay u soo doortaan baarlamaan cusub. Xisbiga talada haya hanti wadaaga ayaa rajeynaya inuu helo aqlabiyadda markii ugu horreysay muddo 6 sano ah, laakiin sahano la sameeyey ayaa muujinaya in xisbiga midig dhexe cod ahaan uu u dhow yahay xisbiga hanti wadaaga. Maamulka magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in la mamnuucay isu soo baxyada lagu qabto bartamaha magaalada, halkaas oo ay ku yaalaan xafiisyada dowladda iyo xarumaha ciidanka. Waxaa jiray dalabyo ay soo saarayeen dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, kuwaasoo dalbanayay in maanta la qabto isu soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda ay hoggaaminayaan ciidanka. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Kashmir ee ay Hindiya maamusho ayaa sheegay in 5 qof oo looga shakinsan yahay inay ka tirsan yihiin fallaagada lagu dilay iska horimaad halkaasi xalay ka dhacay. Waxay sheegay in taliye sare oo ka tirsan kooxda Jeish Muhammad uu ka mid yahay dadkii xalay dhintay. Xiisadda ayaa kacsan tan iyo markii Hindiya ay laashay maqaamkii gaarka ah ee gobolkani sanadkii 2019-kii. Ugu dambeyn, munaasabado ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan magaalada Londonderry oo ku taalla magaalada waqooyiga Ireland si loogu xuso kontanguuradii ka soo wareegtay dhacdadii axaddii dhiigga badan u qubtay markaasoo askar British ah ay rasaas ku fureen dibadbax socod ah oo nabdoon. Dhacdadaasi 13 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen. Intaa waxay nagu dhaannu warkii aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan. Mahadsanid Siciid. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay 400 qoys ayaa ka barakacay tuulooyinka Mareere iyo Mukay Dheere ee duuleedka degmada Balcad kadib markii xoogaga Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen labadaasi tuulo. Mareere oo qiyaastii 5 kilomitir waqooyi bari ka xigta degmada Balcad ayaa shalay gelinkii dambe dab la qabadsiiyey, halka Mukay Dheerena la gubay jimcihii. 400 qoys ee tuulooyinkaasi ka barakacay ayaa hadda waxaa duruufo nololeed oo aad u adag ay ku haystaan degmada Balcad oo
ay ku soo qaxeen hadaba si aynu u ogaano baaxada dibka ka dhacay tuulooyinkaasi iyo xaaladda ay hadda ku nool yihiin qoysaska soo barakacay waxa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan oo kula hadlay telefoonka Balcad gudoomiyaha magaaladaasi Qaasim Cali Nuur waxuna markii hore weydiiyay bal in uu ka warbixiyo dibka ka dhacay tuulada Mareere بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسول الله والتأول أنه التحسين أمضي دبعات لك سوء قارتي عدو قاس نبديد كان خوارجتا تولوين كالا مكر دائرة مريري وحار ما إنا إلى وحول بقدر الله وعي قدر الله ما شاء فعلا بدك إنا يكون صفران وغادان بدك عن دبعتين يا خوارجتا إن اسم بن آدم عشحا فلين اسم دولد يسيستم كريه لدى رسين لدى رسين جريتاق ومدى صوماليات مركي كروحان كوشيغا إنا جفتو مالك الجمعة دي إنا يسوق قبين تولد مكر دائرة شرا إنا يقبين تولد مريري إمي سقويت با كبرا كعي لبدا تولو tira saxo hadda hayna ma jirto laakiin barakaca markii laga hadlo labada tuulo kaliya kuma koobno tuulooyinka laga soo barakaca jirto oo dagaal ka dhaceen oo aan dab gaarin laakiin tuulooyinkaas sida tooska loo abaaray ee shacabka ay gubeen muka dheer iyo mareerte tira amka qiyaasna waa 2000 ilaa 2500 laakiin tuulooyinka la jiro oo luqor dagaalamay ka soo bilaabaneysa jameeco ay ka mid tahay Shallow dhagaxow Yaaqle Dambale Koreebe farbaraki muqaddar bare wargaab ilaa iyo falcad eriyadeed tuulay ku dhaw qoysaskaas labada kun ku dhaw hadda xaqay joogan dadkaas labada kun ku dhaw waa anaga hayno maamulka miyeen intooda badan meel aad dejinay raashinkii wixii loo dhay maamulka faala qaadi bulshada deegaanka oo galabsaraayo meel isgool ila imaamulo uu yaa dejinay haddana waxa rabnaa insha Allah inaan u qaybno laba kaam oo sameeyney oo dhilaad gargaar wadi gargaar tuu inay kala tagaan waxa tiri mareere shalay baa lagu gubay jimciyiina mukay dheere sababta loo gubay maxay tahay sababta loo gubay waxa waaye ciidanka dawladda ee howlgalada ku jira maalmahan ee la dagaalamay khawaaristan markay tagay tuulooyinkaas laga soo dhaweeyay kaliya loo gubay wax kale hadda ognahay ama tuulooyinkaas meeshii ku aal la jireen wiligood lama gubi jiray laakiin maxaa ciidanka dawladda garab u siiseen oo soo dhaweeyeen in loo gubay aaminsanahay hadii ay sidaas tahay oo ciidamada dawladdu markay ay tageen ay dib uga soo laabteen dadkaasi ay dhibaato gaartay oo lagu gaarsiiyay maxaa dawladdu u soo dhaweeyeen soo mas'uuliyadda dawladdu ma laha meel aanay joogi karin oo aanay difaaci karin inta dadka u tagto hadana ka soo laabato hadana dibkaasi ku dhaco timidaas waa wax sax ah oo u baahan markii hore qorshaha howlgalada ciidamada sameynayo iyo dawladda inay go'aankaada ay fikirkooda ku darsadaan in hadii deegaanada tagaan dadka la dhibaateynayo waa wax sax ah laakiin hadda howlgalada socda howlgalo waxay ahaayeen oo qorsheysan oo burburin ah dadkii deegaankan hamuum ay u qabaan dawladdii iyo soo dhaweyntii ay dawladdu u sameeyeen iyagoona ka fikirayn inay dawladdii la joogaysaan bay ka tagaysaa maxay yaalo dadku waa dad family oo qofka hadda u tago guriga hooyadiis amba inaad ilkiisa baab tigiisa u taga biyo kacaba caqabad kale waxaa taagneyd marka midaas la mid ah oo ay dadka ay ka cabanayeen oo ah in cala qoys 30 door ay shabab ka saareen ay diidanayeen tuulooyinka qaar ka mid ah waxaa isku aadda marka howlgalka qorsheysnay dawladda sameysay iyo dadkii lacagaha diidana aysla kulmay saasa ugu dadku waxay aaminay in dawladdu soo gurmatay ay ayaga la dagayso ay la joogayso dawladda qorsheeda kuma jirin inay dabto qorsheeda wuxuu ahaa inay howlgal qorsheysan meesha ka sameeyso gudoomiye qasim 2000 oo qoys ma yara waan ognahay Balcad markii horeba dhibaatooyinka ka jirtay miisaaniyadda gobolku ku shaqeeyo ama degmadu ku shaqeeyso aad buu u yar yahay dadkaasi sidee loo maareyn karaa xalkooda hadda dadkaas sida aad sheegtay annaga tira ahaan bulshada Balcad iyo maamulka markay isu tagaan wax ay ku aadaan ma aha laakiin waxaan gaarsiin karnaa heer inta uu maadaama qoysina qoys ku kabno haddii xal kale aan wayno qoysina qoys ku kabno laakiin waxa kaliya wax u qaban karo waa gargaarka yimaada dawladda dhexe iyo maamulka iyo hay'adaha deeqaha bixiyo iyo ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isu gulmaan dadkaas laakiin degmada Balcad waxay ku filan tahay ma aha ugu dambeyntii haddii muka dheer jimcihii la gubay mareere shalay la soo gubay Balcad waa dugta intay u jirto horena dhowr jeer oo hore Al-Shabaab waxay weerareen Balcad oo ay inteeda badan qabsadeen inkastoo ay dib uga laabteen marka baqdinta ah in Balcad ay kugu yimaadaan soo hadda aad uma sareyso annaga ka maamulahan iyo ciidanka dawladdaba weligeen anaga diyaar u ahayn nacada waa iska dhicino oo difaacida ku jirnaa ku nagaano Balcadna weli ma qabsanin way soo weerareen jireen waa la iska dhici jiray laakiin hadda waxay ka faa'iideysanayaan dalka maadaama uu doorasho galay siyaasadii iyo dawladdii oo dadna ay ku mashquulsan tahay dhinaca doorashada way ku fikiri karaan fikirkooda waa naga karaa inay Balcad soo haweystaan laakiin waxa aaminsanahay Balcad inay tuulkii soo gubeen ay ka roon tahay
gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo u warramay wariyaha BBC da Ibrahim Maxamed Aadan iyo ka sii aha markana iyadoo shalay madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax barnaanida ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay gudiga diwaan gelinta ururada siyaasadda ayaa xisbiga mucaaradka ee Uciid waxa uu ka horyimid magacaabista gudigaasi gudoomiyaha xisbigaasi Uciid Faisal Cali Waraabe ayaana sheegay in ay khalad tahay in xilligan la magacaabo gudi iyadoo ay yeelan howlaha doorashada soo aadan waxana uu madaxweynaha ku eedeeyay in uu ka warwareeganayo gudagalka arrimaha doorashada Faisal ayaa inta ku daray inay qaadayaan tallaabooyin sida uu hadalka u dhigay ay ku badbaadinayaan Soomaaliland qadka telefoonka ayuu igu waramay horta wax weeye gudiga saa loo sheegay hadda dadka soo jeeda xishigiisa ayaa u badan yihiin imaka soo muuqata laakiin intaa shakhsiyaadkooda uu gelinba gudiga goorta magacaabaya maaha waqtigii ururada la furayey xeerkeedi ma samaysna waxaa ka horreeya doorashooyinkii madaxweynaha ka horreeya marka konsebtko dhan baa qaaladaba inuu hadda gudiyaan magacaabo oo ururo u diyaar garoobo ayaaba qaalada laakiin waxaad soo hadal qaaday in gudigaasi la magacaabay xisbiga kulmiye ee mas-uuliyiin ka mid ah ay ku jiraan ama ay ka soo muuqanayaan marka arinta wax cadeyn ah miyaad haysaan marka laga soo tago inaad malaynaysaan annagu shakhsiyaadka kale ma gudi ahaan baa sheegaya waqti baa la magacaabay iduu shakhsiyaadka sheegaysaane arintaaba arin qalad ah oo Soomaali xaqa lagu gelinayo laana waqti wax weyn waqti doorasho madaxweyne loo diyaar garoob lahaa diiwaangelintii la qaban lahaa doorashooyinka marka uu ninkani waxaan u wadaa wax weeye Soomaaliyeed halkaas ee qasanto yaga waanu ku badbaadinaa Soomaaliland haddiiba marka qalad jiro miyaad haysaan qodobo sharci oo u diidaya xilligan in la magacaabo gudigaas awa sharci uu jiraa waa sharci jiraa maxkamadda soo saartay doorashadii madaxweynaha dastuuri baa taagan isaga 13 noofambar bay ka dhamaanaysaa ururada waqtigoodii hal la gaadho way ka dambaysaa doorashada madaxweynaha marka damac baa istusay damacaasa Soomaaliya way ka tashan doontaa laakiin waxay maanta inaanu 4-10 magacaabay aan waqti iska lumina maahe waxa kan weyn baa noo yaala dalkeedu maanta dhaqaalihiisa xun qabyaalihii ay xasu galaal 4 sano sidaan dalkeeda usoo celinahay niyad wanaagii iyo wada shaqayntii mar hadduu saa u noqday Muuse uu dalkiisa u baabiiniyo ka yeelinayn inuu Soomaaliya baabiiyo gudoomiye hadiiba sida adigu aad qabto madaxweynuhu uu sharcigii jabiyey oo hadda aan loo baahnayn gudigan in la magacaabo iyadoo arrimihii doorashada ay yaalaan maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan oo aad nala wadaagi kartaa waanu qaadayna waxyaa options baanu haysanaa badan labada xusbi tala qaran baanu geli doonaa waanu u talabadsanaynaa Soomaaliya waxuna yeeshay way ka weyn tahay waanu ka tashanaynaa shacabi waa ka tashanaynaa shacabi wax lee diyaar garooba ma waxaad doonaysaan marka aragtidiinna haddii aad tihiin mucaaradka in laydan raaco oo keliya waanu sharci baan ku shaqaynaa sharci baan qaadaynaa anagu sharci baan ku shaqaynaynaa ma aha sharciga ummad waxay dhigatay ilaahay distoorka noo dhexeeya distoorka shuruucda dalka hadduu ka tallaabsado shaqsigu noqon doona gudigan hadda la magacaabay marka adinku gabi ahaanba ma aqoonsanidiin war anigu gudiyo wax uma jeeda doorashaan shina doorasho oo diyaara oo dacagti lahaya oo shaqiyaale oo madaxweyne waqtigiisana ah laakiin iyadoo howlahan socdaan arrimihii doorashadana waa la geli karaa soo maahan gudoomiye oo wax laga qaban karaa geli karo waa wax lama geli karo bahalan dawladda bahalan sharcigeedii jirin oo aan la sameeyin waqtigeedii joogin sharci wuxuu sheegay 6 bilood ka bacdi ayuu sheegayaa ma ka harsan tahay wuxuu sheegay sharci in deegaanka iyo wala qabto iyo doorashada ururada 3 doorasho baan iyadaa loo geli karaa si guud waa ta baarlamaanka ta madaxweynaha iyo ta deegaanka xisbiyada toos loo geliya sharci uma sheegin waa wuxuu samaysay uu doonayo inuu wax u leeyahay soo saaro taasan suusa gelinaysa toorka ayaana kala qaybi hadduu toorka ilaalin waayo madaxweynaha noqon maayo Soomaaliland waa ka badbaadinna marka aad leedahay waan ka badbaadinaynaa maxaad ula jeedaa waxaan laga dayaa Soomaali ma jirtaa laga badbaadin isa jalaab muuse laga badbaadin shacabigaan kala hadaynaa laakiin adinka laftiinno ka mucaarad ahaan tallaabooyinka aad qaadaysaan hadda gudigan aad ka hortimaadeen waxaad leedihiin madaxweynihii dalkii waxa uu geliyay xaalad kale in laga badbaadiya loo baahan yahay adinka laftiinno tallaabooyinka aad qaadaysaan Soomaa ka kuwa uga sii daraya xaalada maya ana waxa aan hadda aan ku sheegnaa waxaan qaadinaa oo ku sheegnaa aan ku badbaadin oo qaadinaa hadda kuma sheegnaa laakiin tallaabooyinka badbaado qaran baan qaban anoo badbaado qaran baan wax dastuurkan ilaalinayaa dastuurka inaga ma saxayso
gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ciidda Faisal Cali Waraabe oo warramayay oo kaasi aqaar ka mid ah dhageystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay Shucayb Xuseen Xasan oo jooga magaalada Borama. Waxa uu leeyahay xisbiga mucaaradka ee ciid oo ka hor yimid guddiga madaxweynaha oo magacaabay waa arrin uusan ka fiirsan madaxweyne Muuse Biixi, maxaa yeelay waa inay og yihiin xisbiyada marka uu magacaabayo iyo marka kaleba. Ismaaciil Macalin Horeere oo kasoo qoray af barwaaqo waxa uu leeyahay xisbiga mucaaradka ee ciid oo ka hor yimid guddiga diiwaangelinta urada siyaasadda ee shalay uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland, runtii waxay muujinaysaa in asxaabta mucaaradka aysan markaasi qaarkood aysan diyaar u ahayn in ay saaxadda siyaasadda markaasi lagula loolamo. Waxaase muhiim ah in aan loo joojin cid walba oo ka hor timaada go-aankaasi si loo helo isbeddel muuqda. Waa mahadsan yihiin waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC oo aragtidooda dhinaca Facebook noogu soo diray. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Haweeney wariye ah oo uur leh oo kasoo jeeda dalka New Zealand ayaa loo diiday inay gasho dalkeeda sababa la xiriira xayiraadaha COVID-19 oo dalkaasi lagu soo rogay. Waxaana ay sheegtay haweeneydaasi hadda in Taliban ay siiyeen magangelyo. Wariyaha BBC da Sofia Glass-Ryan ayaa warbixintan soo dirtay, waxaa soo jeedinaya Siciid Xasan Anteno. Charlotte Bellis ayaa ogaatay in iyada iyo lamaanaheeda inuu dhowaan u dhalan doono ilmo yar iyagoo markaa ku sugan dalka Qatar. Waa sharci darro in haweeney ay uur qaado iyadoo aanay ahayn xaasil qabo. Markaa kadib waxay xareeyeen dalku gal ay ugu ambabaxayaan dalka New Zealand. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo sheegay inaanay dalka soo geli karin sababa la xiriira xanabaadda cudurka safmarka ee COVID-19, taas oo xadidaysa isaga kala tallaabada xuduudaha. Bellis ayaa ka hore kasoo shaqeysay dalka Afghanistan, waxayna weli haysatay dalku gal aanan dhicin. Sidaa darteed waxay ka codsatay Taliban inay dalkooda Afghanistan timaado, iyagoo si farxad leh ugu soo jawaabay inay iman karto dalkooda. Haweeneydan wariyaha ah ayaa sanadkii hore su'aal gelisay hogaamiyaasha kooxdani iyo dagaalyahanadooda sida ay ula dhaqmi karaan haweenka iyo gabdhaha, iyadoo xaaladda ku macnaysay mid isku dhexyaacsan. Abaaraha sii kordhaya ee Soomaaliya ayaa abuuray dhibaato barakac oo baaxad leh. 245,000 oo qof ayaa horey uga qaxay guryahoodii, iyadoo tirada la saadaaliyey inay gaari doonto ilaa 1.4 million oo qof maadaama ay abaartu kasii darayso. Haddii aan la helin tallaabo degdeg ah oo ka hortag ah si loo yareeyo dhibaatada, nafaf badan ayaa la waayi doonaa. Sida la sheegay shaqaalaha samafalka ee NRC ee dalka oo dhan ayaana ka warbixinaya tirada sii kordhaysa ee xoolaha dhintay, caruurta nafaqadarrada ay hayso, iyo sidoo kale dhimashada la xiriirta abaaraha iyo dadka raadinaya gargaar. Dumarka, caruurta iyo dadka waayeelka ayaana dhibaatadaasi u nugul. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda abaarta ee dadka barakacay, waxaa qadka teleefoonka aynu ku wareysanay Siciid Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha hay-adda NRC ee Soomaaliya oo u warramay Ciise Xaaji Cabdulle. warbixintan aan soo saarnay waa kayradhaan ku saabsan baraka la xaadle ay sababeen abaaraha ka jira Soomaaliya. Waxaan ogaanay in dad badan ay kasoo barakaceen meelihii ay deganaayeen abaaro awgeed, waayo waxaa ka jira abaaraha la xaadle gobollada intooda badan. Markaa dadku waxay usoo barakaceen meelihii ay deganaayeen markii xoolahoodii ay ka dhinteen, naftoodana ay khatar ku sugan tahay. Markaa waxay ku qasbanaadeen inay kasoo barakacaan meelihii ay deganaayeen oo yimaadaan meelo ay ka heli karaan caawimo. Waa tahay, waxaad sheegteen 1.4 million oo qof in ay barakaceen gobollada ayay u badan yihiin dadkan barakaceen. Dadka hadda barakacay sidaan warbixinta ku sheegnay waxay yihiin qiyaas ahaan 250,000 oo qof, laakiin waxaanu saadaalinayna markaad nambarka eegtid iyo barakacii wadanka gudihiisa ka dhacay 3 bilood ee ugu dambeeyey in qiyaas ahaan 1,400,000 lixda bilooda soo soca laga yaabay inay barakacaan haddii xaaladan ay ku sugan yihiin laga hortegin. Markaa meelaha aada abaaruhu ay saameeyeen waxaa ka mid ah gobollada ku yaala maamul goboleedka Jubbaland, Siwa eriyada Kismaayo iyo eriyada idadan usoo barakaceen, Baydhabo laftigeeda dad badan baa usoo barakacay, Muqdisho laftigeeda dad baa usoo barakacay iyo Gaalkacyo. Waa tahay, Muqdisho dadka kusoo qaxaya deegaanaday ka yimaadeen, deegaanada Muqdisho ku dhowba mise ilaa Baydhabay ka yimaadeen qaarkood ilaa Kismaayo? Run ahaantii dadku waxay meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Deegaamada kule dadku waxay isku dayayaan marka ay
ay biyo la'aan iyo cunto la'aan ay ku dhacdo waxay naftu ku kalifaysaa meesha ugu dhow ee barakacaan ee caawimo ka heli karaan. Marka dadka Muqdisho soo barakacay degmada u dhow bay uga soo hayaameen, bay dhabana degmooyinka u dhow ay uga soo hayaameen Kismaayo la mid. Marka dadku waxay had iyo jeer door bidaan meesha ugu dhow ee ay caawimo ka heli karaan. xaaladda macluusha ka waran iyo caruurta ilaa haddana maxaa dadku u qabateen ka hayad ahaan NRC adaatiyayn? anagu hay-ad ahaan waxaanu dad badan baanu aan sidaa usii badnayn run ahaantii. waxaanu siinay biyo anagoo booyada biyo meelahay degan yihiin aanu geynay, toos baanu kaashu siinay si ay ugu iibsadaan waxyaalahay ugu baahan yihiin sida cuntada, biyaha iyo dawooyin. سعيد محمد عبدي أقاسمها هيئات NRC الصومالي ورمي عيسى حاج عبد الله يوكاسيها. بوغا انترنت كاي bbcsomali.com وحاد كوه ليسا مقل موقال إيا قرال وراركي أقدم بي إيا عالم كا إيا صومالي دا سيدا يودا عيان halka ay ka dhacayaan iyo saameynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, wareysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah. Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta. markana dawladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay gantaalo hor leh. hadaba faafaynta warkaasi waxa inoo haya Axmed Nagaasho haatan studio ay la jooga. Axmed, gantaalkan ay ku tijaabisay Kuuriyada Waqooyi ayaa xasan waxa la leeyahay waxa mid ridadiisu ay heerka dhex tahay oo ah kii ugu dheereeyay tan iyo 2017kii ay tijaabisay. waxa la qiyaasaa in marka kor loo gano xagga cirka uu gaadhayo ilaa 2 kilometer, laakiin ballaca masaafada uu gaadhayo ku dhici karo waxa la sheegayaa inay tahay ilaa 800 kilometer, waxaana uu ku gaadhayaa daqiiqado kooban oo nus saac wax ka yar baa la leeyahay. arrintaasi waxay walaac ku abuurtay dalalka gobolka ku yaala, gaar ahaan dalka Jabaan oo aanay isku fiicnayn oo walaac buujin ka muujiyey sababta oo ah bay leeyihiin waxay dhaawacaysaa aagii dhaqaalaha iyo badda uu soo mareeyey badeecad hoogu. ومحسن يا أحمد نقاش مركان وررك عيارها كوحدة بارسلونا أيها وحاي لسحي حتى هشيس حديقة لقوم قعابو آدم تراوري كاسو أيها معك قسو قادتي كوحدة وولفس انت كدي من حلي عيارت كان كوحدة ريرز بين أيها بحين دونت مشاركة لحلاة سنة شركان وحانا مركاس أيها ستا حلو شاي كو إبسان كران حقاقة هدي أي لدعان ديشي سا مركان دقي استيال كسو دواد برنامشكي بافنتا baafinta maanta waxaa si wada jir ah studio-ha BBC da magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya anigoo ah Faisal Bashaar Aligo iyo Aisha Saciid Hassan. Aisha, mahadsanid Aligo. Kiin si diiriye oo joogto Borama waxay baafinaysaa kiin diiriye Cabdirashiid waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ethiopia 2002. hadaba hadii aan maqleyso kiin diiriye ama bay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo kiin si diiriye iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Borama. Ilyas Cabdi Bulaale oo jooga Luqa Town waxa uu baafinayaa Nuur Cabdi Bulaale waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Libya sanadii 2012. hadaba hadii uu maqlayo Nuur Cabdi Bulaale ama bay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ilyas Cabdi Bulaale ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Borama. Idil Axmed Ibraahim oo joogta Borama waxay baafinaysaa Samsam Axmed waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2006. hadaba hadii aan maqleyso Zamzam Axmed ama bay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Idil Axmed ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Borama. Maryan Daahir Muuse oo joogta Luqa Town waxay baafinaysaa Sahra Axmed Jibriil waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2009. hadaba hadii aan maqleyso Sahra Axmed Jibriil ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Daahir Muuse ayadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Borama. Saado Aadan Ciise oo joogto Borama waxay baafinaysaa Nuura Aadan Ciise waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2004. hadaba hadii aan maqleyso Nuura Aadan ama bay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saado Aadan ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay
burco saalax abdi yunis oo jooga loqa village waxa uu baafinayaa leyla abdi yunis waxa uu gur dambeysay ayuu ku sugan libya sanadii 2012kii hadaba hadii ayna maqleysa leyla abdi yunis ama way jirtay cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsii saalax abdi yunis ayda wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama raxma yusuf oo joogto boorama waxay baafinaysa fayza yusuf ID waxa uu dambeysay ayuu ku sugan libya 2012 hadaba hadii ayna maqleyso fayza yusuf ama way jirtay cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo raxma yusuf ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama shiina aadan miad oo joogo sabawanaag waxa uu baafinayaa dadka kala ah aamina aadan miad iyo jamila aadan miad waxa uu dambeysay ayuu ku kala sugan talyaaniga iyo suudaan sanadii 2015kii hadaba hadii ayna maqlayaan aamina aadan miad iyo jamila aadan miad fadlan warkooda la gaarsiiyo shiina aadan miad ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama aadiyan abdulqaadir maxamed oo joogto boorama waxay baafinaysaa shukri abdulqaadir waxa uu dambeysay ayadoo ku sugan jabuuti 2000 hadaba hadii ayna maqlayso shukri abdulqaadir ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo aadiyan abdulqaadir ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama axmed cusmaan daahir oo jooga ceel sheekh luuqa waxa uu baafinayaa jaamac Usmaan Daahir waxa uu gur dambeysay soo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2005tii hadaba hadii uu maqlay jaamac Usmaan Daahir ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Usmaan Daahir ayuu wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama Jamilo Keese oo joogto boorama waxay baafinaysa Hinda Keese waxa uu gur dambeysay soo ku sugan Italia 2004tii hadaba hadii uu maqlayso Hinda Keese ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Jamilo Keese ayuu wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay boorama ifrax daahir bile oo joogta ceel sheekh waxay baafinaysa mura axmed jaamac waxa uu gur dambeysay soo ku sugan dalka eritrea sanadii 2014kii hadaba hadii ayna maqleysa mura axmed jaamac ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo ifrax daahir bile ayuu wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay boorama qadra jaamac axmed oo joogta boorama waxay baafinaysa mura jaamac axmed waxa uu gur dambeysay soo ku sugan libya 2008 hadaba hadii ayna maqleyso nuro jaamac ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo khadra jaamac ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay boorama xasan ciise cali oo jooga hargeysa waxa uu baafinayaa maxamed xasan ciise waxa uu dambeysay isagoo ku sugan cumaan sanadii 2018kii hadaba hadii uu maqlay maxamed xasan ciise ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo xasan ciise cali ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay hargeysa Naciima Haaruun oo joogta Burco waxay baafinaysaa Farculus Haaruun waxa uu dambeysay ayuu ku sugan Kenya 2008 hadaba hadii aan maqleyso Farculus ama way jirtay cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo Naciima Haaruun ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco Cali Cabdi Fiite oo jooga Jarmalka waxa uu baafinayaa Maxamed Yasiin Xayle Maxamed Canjeex waxa uu dambeysay isagoo ku sugan hargeysa sanadii 1994tii hadaba hadii uu maqlay maxamed canjeex ama way jirtay cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo cali cabdi fiite ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay hargeysa ama telefoonka nambarkiisa uu yahay 25 26 34 66 64 amran guuleed cabdi oo joogto boorama waxay baafinaysaa roodo guuleed waxa uu dambeysay ku sugan dalka ingiriiska 2010kii hadaba hadii aan maqleyso roodo guuleed ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo amran guuleed ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco aadan jaamac bashiir oo jooga lascaanood waxa uu baafinayaa faarax jaamac bashiir waxa uu dambeysay isagoo ku sugan libya sanadii 2010kii hadaba hadii uu maqlay faarax jaamac bashiir ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkiisa la gaarsiiyo aadan jaamac bashiir ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay lascaanood sacadiyo xuseen aadan oo joogto burco waxay baafinaysaa nasro xuseen aadan waxa uu dambeysay isagoo ku sugan yemen hadaba hadii aan maqlayso nasro xuseen ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo sacadiyo xuseen ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay burco xawa yuusuf daahir oo joogta lascaanood waxay baafinaysaa Rayaan Yuusuf Daahir waxa uu dambeysay soo ku sugan Yemen sanadii 2011kii hadaba hadii ayna maqleyso Rayaan Yuusuf Daahir ama bay jirtay cid garanayso fadlan warkeeda la gaarsiiyo xawa Yuusuf Daahir ayadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay lascaanood
baafintu ugu dambeysay waxay naga soo gaartay Maryun Cabdikariim Cabdi oo joogto Laascaanood waxay baafineysa Faadumo Cabdikariim Cabdi waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2013kii hadaba hadii aan maqleyso Faadumo Cabdikariim ama bay jirto cid garanayso fadlo markeeda la gaarsiyo Maryun Cabdikariim iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Laascaanood baafintii maanta waa naga inta baafintaasi ayaana ugu dambeysay gudahan idaacaddii duhurnimo tan iyo shanta galabnimo waxaan idin kaga tagaynaa dhageystayaal sidaa iyo nabadgelyo.